مايرك مقالة بربرا عبد الشكور محمد عدن ايا شعيه سودع كوي ميد او درسك ميساني تساندهت كا قولها ديگان كا اي بربرا اي ساند كالباكون ايا افريا لباتن مايرك عدن ايا شرح ايا سببتا كنته سودع كوي ميد ايا دادالة ده اي قوليه سا ديگان كو سميين مغن ايال سيدان اكو ورق ابنبا سودع دقالة چرا ميساني دي ساند كو ربكون ستحيا لباتن ودرسكين وحاها بقولي ستيدي لباتن بليين حال كان مانتا ودرسك الميسانية دا لبادكون يافر لباتن كنو يحي اللهم سيد صلى الله عليه بقولي لح بليين فرق قود حيا وحويا لبية لباتن بليين ايه هو صدع كيمي الميسانية دي بقولي دا مركي مو يغنو بقول كيب لحية لباتن برسن ayay hoos u dhac ku timid miisaaniyadda dowladda hoose ee degmada Barbara iyadoo nidaamka sharciga maaliyaddu ina farayo in sanad walba la kordhiyo miisaaniyadda 12% ugu yaraan hoos u dhacaas miisaaniyaddu wuxuu u badan yahay dakhliga naga soo gala customka oo kii ashuraha barigeen qaadano ee degmada ka hursano ayaa in badanalkiisii hore sar uga soo kacay aan ku dadaalnay maadaama hoos u dhac jiro sidaa ugeed miisaaniyadan oo daraskeeda boqolkiiba sagaal ayaan kordhinay marka boqolkiiba lix ilaatan hoos u dhacaasi jiro boqolkiiba sagaalkaasina wuxuu ka kordhay waan ku kordhinay lacagta maamul daadejinta mushaharka macalimiinta wasaaradda waxbarashada ay nagu soo wareejisay sanadkan taasoo dakhligeena ka muuqan doonta in kamahaaniga inoo soo geli doonta deeqaama inuu soo gelisa miisaaniyaddeena waa inay ka muuqataa inay ku jirto sar u kacbay keentay iyo mashruuca la yihahdo TBLT-ga oo 2 sano u dambeeyey baa inaan waxba ka arag haddana saadaashiisa in sidii ugu jirtay uun mar kale loo geliyo intaasoo la isu geeyo ayaa isku noqonaysaa 9% sare u kicinaysa taasoo ka dhigaysa inay 6 bilyan ay noqoto miisaaniyadda 2024 haddii aanay sagaalkaasi aanay jirinna waxay noqon lahayd hoos u dhicin 3.3 bilyan ayaan hoos u dhici lahayn miisaaniyaddeena waqtigan oo daraseena waxay noqon lahayd 5.9 bilyan ayay noqon lahayd anigu waa aad ugu mahadnaqaya mudanayaasha golaha deegaanka oo har iyo habeen u heelan siday magaaladan ay horumar u gaari lahayd siday magaaladan ay uga horeyn lahayd magaalooyinka kale ama uga timaan lahayd waxaan ku leedahay geeska iyo dowladaha jaarka agteeda ah una higsan lahayd horumarka dadyoga horumaray una aad ugu mahadnaqayo waxaan soo jeedinayaa iyadoo ay ka soo shaqeeyeen guddida dhaqaalaha golaha deegaanku ay isku howleen kana soo shaqeeyeen soona diyaariyeen qayb ka ahaayeen diyaarinta mudanayaasha goluhuna ay qayb ka ahaayeen la kulankii bulshada iyo baahiyaha mustaqbal wixii loo qaban doono wixii ay mudnaanta soo siiyeen waxaynu gudageli doonaa inaynu falanqayno حمزة حيد ورق لانت افكا سوماليغا سي بي اي تي في ما شاء الله سودو وادا لجان قاد شركة تاليسوم محمل وحي كود دياريسي اديق انترنت اي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة وراركا ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121